kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka qaybtan waxaan kuugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore waxaan eegi doonaa cisbitaalada israa'iil oo loogu baaqay heegan inay galaan waa maxay sababta maxaana laga baqanayaa sujaaciya mar kale wacdaro ayay ka dhigeen xoogagga iska caabinta ee falastiiniyiinta ciidamada israa'iilna halkaas ayay mar kale ku laabteen qodobo kale oo muhiim ah اي راعي دونا او اي كمي ديهين حسب الله بحسك دياري نيسا دقال ادك مغالا دا غزانا وحي نقطي دابين كاد ما شذا اي عذاب تاس اسرائيل واربحين غارة هاني دو ارنتا قصاب سنة وان كلا وداقي دونا سو دو وادت صاحي بيال نالك سو اجوكتان لايك مقال كلا وداق صاحي بدا واد محا سنتاهي حافد دا شجاعية محا كدعي حقا جيس كعبين تا اي فلسطينيين تا مركلا وحي ام مقانا يان يعني اي لاسو بحيان دردار كلا. شجاعية waxaan ognahay casharadii horey loogu dhigay ciidamada israaiil waa halka ay iskacaabin xoogan ay la kulmeen bilowgii dagaalka maanta ciidamada israil mar kale ayay dib ugusoo laabteen xaafadan laakiin weerar adag ayy la kulmeen muuqaalada qaar oo xogagaiskacaabinta ee falastiniita ay soo bandhigeenna waa iyagooba dusha sare kala socda dhaqdhaqaaqa gaadiidka dagaale ciidamada israiil baldowsarada iyo ciidamada irao ku lugaynaya qaar ka mida xaafadaha shujaaciya waddada loo yaqaano baqdaad oo shujaaciya ku taalla oo dhanka bari oo magaalada gaza ah gaadii dagaal oo ciidamada israaiil ay lahaayeen ayaa miino dhulka lagu aasay lala helay kadibna halkaasi lagu burburiyey waxaana xogagaiska cabinta ee falastiiniyiinta maanta ay fuliyeen ilaa i lix howlgal sidaasi oo kale xogagaiskacabinta ee dalka ciraaq waxay soo bandhigeen muuqaalka iyaga oo xuutiyinta dalka yemen iyiyagaba ay si wadajira u bartilmaamaysanayaan fariisimo ku yaala magaalada xayfa waana muuqaalada lagu hadalhaynta badan yahay saacadihii lasoo dhaafay oo qubarada militariga si weyn ay u falanqaynayaan xisbulla sidaasi oo kalena waxay sheegtay caawa inay bartilmaameysadeen mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada cirka ee israaiil ee taliska qaybta waqooyi israiil saldhiggan waxaa lagu magacaabaa berya waxaana lagu waramayaa in gantaalada kadyuusha iyo kuwo kalaba lagu bartilmaamaysaday laguna burburiyo saldhigan muuqaalo qaar oo lasoo bandhigay waxay muujinayaan dab ka kacay saldhiggan agagaarkiisa maadaama xoogaga xisbulla ay halkaasi gantaallo ay ku garaaceen sidaa oo ay tahay xogagaiska caabinta ee falastiiniyiinta maanta waxaa la diiwaan geliyey ilaa ii lix howlgal inay ka fuliyeen rafax iyo xerada kale ee nazaarim lagu magacaabo iyo deegaano kale guutada ciisediin alqasaam ayaa waxay shaaciyeen ilaa ii afar ka mida taangiyada dagaal ee nooca birkaafa loo yaqaano ay ku burburiyeen gantaalka alyaasiin kadib markii weerar ay ka fuliyeen xaafadda shabura xaafadan waxay ku taallaa koonfurta magaalada kaza sida kale hadii aaudhanana waxay ku taala magaalada rafax ciisdin alasam waxay seegeen sidoo kaleinaaamagantaala ayaanygayaaddmeel cidlku hele adidkaas agawukusugnaa xaafada saudilagu magacaabo waagabeegoobfaltiniwagia jiraa waxyeelo badan oo ciidamada israal soo gaaray kadib markii ay weerar ay ka fuliyeen deegaanka al-shabiili ama masaajidka al-shabiili loo yaqaano masaajidkani dhinaca bari ee magaalada rafax ayuu ku yaallaa gaadiid dagaal oo halkaasi yaallay ayay bartilmaamaysadeen ciidamada israaiil marka markii saddexaad ayay shujaaciya maanta ku laabteen waxay bilaabeen inay waxyeello u geystaan dadka rayidka ah xamaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ayayba tallaabo u qaadeen ciidamada israaiil waxay sheegeen halkaasi inay kan howlgallayaab leh

waana arki doonnaa waxyaabaha kasoo kordhay dhinaca kale sida uu baahinaya wargeyska iyo dicood axronooth cisbitaallada ku yaala israaeil gaar ahaan dhinaca waqooyi waxaa mas-uuliyiinta ugu sarrayso loogu baaqay inay heegan galaan una diyaar garoobaan suuragalnimada dagaal ka dhacaa dhinaca xadka lubnaan iyo israaeil dagaalkaas oo waxyeello haddii dadka ay soo gaarta loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaah badan cisbitaalladu ay la tacaalaan sidoo kalena waxay leeyihiin waa in loo diyaargarooba howlgalka kama dambeysan doonayna inaan kusoo gabagabayno dhinac iyo magaalada khaza cisbitaalladan ayaa waxaa lagu waramayaa in maalmihii lasoo dhaafay lagula dardaarmayay heegan inay geliyaan shaqaalaha todobaadkii lasoo dhaafayna sidaani oo kale kulamo kala duwan ayaa jiray oo u dhexeeyay mas-uuliyiinta cisbitaalada iyo wasaaradda caafimaadka ee israaeil waxaana la yiri waa xaajirta cabsi xoogan oo ah in dagaal adag uu ka dhaco dhinacah iyo lubnaan sidaa daraadeed waa in cisbitaallada adeeg kasta loo diyaariyaa si dadka haddii waxyeello ay soo gaarta halkaasi loogu daaweeyo waana arki doonnaa waxyaabaha kasoo kordha iyo cabsida xoogan oo israa'iiliyiinta ay dareemayaan magaalada khaza waxa ay noqotay dabinka dhimashada iyo cadaabta argagaxa leh ee wiilasheenna sida waxaa ku calaacalay qaar ka mid a hoyooyinka dhala askarta israaiil ee ka dagaalamaya gudaha magaalada khaza qaar ka mid a hooyooyinka askarta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xitaa wiilashooda ay gaareen heer ay naftooda ay isdhaawacaan xabadna ay isku dhuftaan si ay uga baaqsadaan oo keliya dagaalka guryahoodana ay u joogaan taasi oo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay fashilka iyo guuldarrada israa'iil ka soo gaartay dagaalka magaalada khaza intaasi oo kaliya ma ahane inta badan ciidamadii israa'iil waxaa soo wajahay xaalad nafsi ah oo aad u xun heer qaarkood ay gaareen in la jiifiyo goobaha caafimaadka si looga daaweeyo xanuunada dhinaca maskaxda ah mid ka mid a askartan gaar ahaan guutada isticmaasho eeyaha aadka u tababaran ayaa hooyadii uga sheekeeyey in unuga uu ka tirsan yahay ay ku dhow yihiin in ay burburaan gabi ahaanba kadib markii alqasaam ay ka dishay ilaa iyo sodon e hal todobaad oo kaliya islamarkaana hadda ay kusii yaraanayaan eeyaha tababaran eeyahasi la-aantoodna hwlgalladooda magaalada gaa wuxuu sheegay gaabis inay noqon doonaan intaa oo keliya ma ahan waxaa kaloo jira askari hooyadiis u sir waramay waxa uu sheegay in qaar badan oo ka mid a saaxiibadiisii unuga ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalka dibna ay ugu soo laabtaan toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada haza hooyada dhashe askarigan ayaa qoraal ay soo dhigtay barta twitter-ka waxay ku tiri wiilkeyga wuxuu ii sheegay in dagaalka magaalada ghasa uu yahay dabin cadaab ah xoogaga iska caabintana waxay uga soo baxayaan godod aysan malaysanaynin iyo guryaha jajaban kadibna waxay la beegsadaan qoryaha shiishka waxaa kale uu ii sheegay inay meesha ka baxday oo aysan haysan cid dhiiragelisa xilliyada dagaalka ee adag haddii uu awoodi lahaa in uu iska dida dagaalka magaalada kase inuu ka qaybgalana sida ayuu samayn lahaa waxaa kale uu ii sheegay daalka iyo dhibaatada uu dareemayo caruurteenna halis aad u daran ayay ku sugan yihiin waxayna ku jiraan dagaal aan istraatiijiyad lahayn sidaas waxaad tiri haweenaydan oo barta twitter-ka kusoo qortay qoraalkan askari kale ayaa hooyadiis wuxuu uga sheekeeyey in mar dagaal ay kula jireen dagaalyahanada alqasaam mid ka mid a uu kasoo booday dabaqa afraad uuna usoo booday dabaqa ka hooseeya ee saddexaad kadibna uu dilay qaar ka mid a saaxiibadiisa ay isku unuga ka tirsanaayeen welibana uu usoo jirsaday masaafodhan laba mitir intaasi oo keliya kuma ekaanine wuxuu bomgacmeed u lasii beegsaday dabaqii kasii hooseeyey oo ay ku sugnaayeen askarta israa'iil kadibnaay ku qaraxday miinadii dhimasho iyo dhaawac kale ayana sababtay intaas kadibna wuxuu dab qabsaday dhammaan qaybihii ay ku sugnaayeen ciidamada isral isagana uu isaga soo baxay meesa iyadoo weli ay ku godoonsan yihiin qaar kamida saaiibadiisaintaasna waxaau keentay xalada dhinaca maskaxda hooyo kale oo kamid yoyikacdm ayaausheegtaywarbaainta wiilkeeda inuu ka tirsanyaaguutadaniaal la yiaado iyadnawaaykaheeyswwiilkedaseegaywaytii wiilkayga wuxuu ii sheegay inay aaday udaallan yihiin u niyajabsan yihiin waxaa kaloo u sheegay inuu indhihiisa ku arkay eeyo iyo bisado cunaya miydadka dadka falastiiniyiinta ee daasan wadooyinka iyo saddex meelood askarta ay ka wada tirsan yihiin guutada nixaal inay dalbadeen daaweyn maskaxeed iyo inaysan mar kale diyaar u ahayn inay dib ay ugu laabtaan furmaha dagaalka ila kale oo madax banaan ayaa sheegaya in inta badan askarta israa'iil ay ka cabanayaan daryeel caafimaad la-aan iyo raashinxumo sidoo kale hooyada askariga dhashe ayaa sheegtay in wiilkeeda uu sheegay in inta badan isaga iyo saaxiibadihii guutada ka wada tirsanaa uu ku dhacay shubanbiyood kadib markii ay cuneen raashin aad u qaboow oo aanan kululayn islamarkaana toban maalmood ay shubmayeen oo aanay helin daryeel caafimaad magaalada ghaza waxay ugu magacdaray markaa magaalada dabinka dhimashada iyo cadaabta askarta israa'iil qbd mahadsan taay falankayntii qaybtan waa nag intaa mid la mida intaan ku kulmi doono nabadgelyo